koobi karo aad iyo aad ba shucuurteedu ka xasan tahay tareenkaygana lama ba soo koobi karo waxaan leeyahay inta ka xun iyo xaasid kuma dhaco halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo guusha keenay waxaan salaamayaa inta ku taageertay waxaan salaamayaa madaxda Soomaaliland oo dhan waxaan salaamayaa madaxda gobolka Sanaag aad iyo aad iyo aad bar salaamayaa guul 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 baa Soomaaliland soo hoyatay cadaga Soomaaliland la kala qoqobayaa lahayd naga jabiyo cadaga ayaa laha jabiyo haduu iyaga yiri laba saansi waa beenti xumasi kar waa seer Soomaaliland la socod waa Soomaaliland Soomaaliland bay ka tirsan tahay alxamdulillaah rabbil caalamiin dhankayga iyo shucuurteeda aad iyo aad iyo aad bay u kacsan yihiin haddaanu aha dhallinyarada reer Soomaaliland ka xunta Soomaaliya iyo xasan shiikh anagu ma ogolin anagu waxaan dhahay reer Soomaaliland ka shaqsiya ka shaqsiya waxba yaana isku gaaya qorqori Soomaaliya ku faraxsanay maanta inaan halka isugu nimaadno ilaahay baa noo suurtageliyey waxaan kaloo halkan aad iyo aad uga hambalyeynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda barakeysan ee Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid waxaan leenahay mudane madaxweynaha suurtageliyey adaa sababay aad iyo aad iyo aad baa kugu mahadnaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan ummadda reer Soomaaliland mar iyo mar kowaad iyo mar labaad waxaan ku leenahay mudane madaxweyne aad iyo aad iyo aad dood mahadsan tahay ka dadiibsay xataa anaga wana iibi hadaa doontid abka dahab balaas oo lagugu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahab Shield Group adigoo isticmaalaya application-ka Dahab Balaas oo adeegyo dheeraad ah lagugu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso Dahab Balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeegga internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121 abshaha ma ku keenay igidda أبو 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 أ